kulan wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladda la xiriira waddanka Ethiopia iyo sidoo kale arrimo ku saabsan qaarada Afrika barnaamijkan waxaan ku dul istaagaynaa laba qodob qodobka koobaad waa xaaladda waddanka Ethiopia iyo kulankii 36aad ee urgobaleedka midowga Afrika waxaabaha Ethiopia ka faa'iiday iyo talaabooyin kadib gabagabadii xalay ee kulankaasi ay dawladda Ethiopia qaaday. Waxa kale oo aan soo qaadan doonaa dhowr go'aan oo muhiim ahaa oo horey aan looga baranin qaarada Afrika oo ka soo baxay kulankii 36aad ee urgobaleedka midowga Afrika. Waddanka Ethiopia sidaad la wada socoteen dagaalo muddo 2 sano ah socday iyo isdiidooyin siyaasadeed oo waddankaasi ka jiray caqabado kala duwan ayuu la kulmayay oo waliba dhinaca diblomaasiyadda waxaana jiray weerar siyaasadeed oo dibadda kaga socday oo dawladda Ethiopia marar kala duwan ay ka hadashay Ra'iisul Wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali ayaa xiliyadaasi waxa uu sheegay in qaarada Afrika ay u baahan tahay madaxbanaani iyo in laga baaqsado faragelinada kala duwan ee gudaha waddanka ama wadamada qaarada mar walba ay ku hayaan dhinacyada reer galbeedka iyo reer Yurub waxa kale oo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali oo aad ugu celcelin jiray arrimo la xiriira hadii la doonayo in qaaradu ay madax banaanaato xorowdo fikradaha kala duwan iyo gacmaha sheeyana ay ka baxdo in loo baahan yahay wax soo saar in la sameeyo sidoo kale tana loo daayo qaarada ay ka tashigeeda iyo waxyaabaha iyada dhexdeeda arintaasi waxa ay keentay in kulankii u dhaxeeyay ama kulamadii kala duwanaa ee xalka loogu raadinayay xaaladda waddanka Ethiopia ay qasab noqotay in urgobaleedka midowga Afrika ay gacanta ku dhigaan arrimahaasi cidda taladeeda lana iyaga noqdaan markii hore ee kooxda TPLF marar kala duwan waxay ku celcelinayeen in ay muhiim tahay in hay'adaha caalamiga sida jamhuuriyadda qaramada ka dhaxaysa iyo sidoo kale marti ama madax ka socota wadamada reer galbeedku inay qayb ka noqdaan laakiin dawladda Ethiopia ayaa arintaasi diiday iyadoo cadaadis xoogan saartay midowga Afrika oo ay saameyn buuxda ku leedahay marka la fiiriyo halka uu midowgu hadda ku shaqeeyo ama xarunta guud iyo sidoo kale saameyntii in muddo Ethiopia ku soo dhaxlahay taasi waxa ay ka caawisay waxa kale oo jiray in ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo guud ahaan dawladda Ethiopia ay ku andacoonaysay in faragelin qaaradii ay jirto midaasna aan laga bixi karin ilaa oo faragelinta laga daayo qaarada iyagu ay danahooda ka tashadaan waxay keentay marka taasi in ay iyagu go'aan gaaraan heshiisiyaan dhinacyadii madax kala duwan oo madaxweynayaal hore oo tusaale ahaan madaxweynihii hore waddan Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynihii hore waddanka Nigeria Obasanjo oo isagu ahaa gudoomiyaha guddigaasi iyo Muuse Faki Mahamad oo gadaal ka riixay arrintan madaxda midowga Afrika qaybahooda kala duwan dhammaan waxaa la isla gaaray heshiis tusaalaha marka ugu muhiimsanaa ee la isla soo qaaday kulankii midowga Afrika waxa uu ahaa in Ethiopia heshiin karto Afrika heshiin karto dadku iyagu dhexdooda ay heshiin karaan wax isweydiisan karaan kadibna arrimaha dhexdooda ah ay iyagu meel ka soo bixin karaan ama ay meel saari karaan taas ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali ayaa khudbadiisii ugu horeeyay ama ugu horeysay ee kulanka uu ku soo qaaday waxa uu kaga sheekeeyay waxyaabihii dhacay sida Afrika ugu baahan tahay inay kaliya tashato isku tashato aayaheedana iyadu ka tashato isagoo tusaale u soo qaatay heshiisyo kala duwan oo wadamada qaaradu ay gaareen iyo in madaxda qaaradu ay markan ka duwan yihiin markii hore laakiin mar kale ayuu Abiy Ahmed ku celiyay isku tiirsanaanta qaarada wax soo saar rasmi oo la helo daahfurnaan dhaqaale iyo in lala dagaalo afgembiyada iyo waxyaabaha hoggaamiyeyaasha qaarada dhibaatada u keenay inay tahay mar kale to gogoliga horumarka qaarada Afrika waxa kale oo halkaasi ka hadlay madaxda ama diblomaasiinta dawladda Ethiopia oo kulan duceedyo fara badan la yeeshay madaxdii qaarada ee ka soo qayb galay tusaale ahaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed madax kale duwan ayuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Dameke Mekonnen sidaas la mid ah madax kale duwan oo wasiirka arrimaha dibadeed iyo diblomaasiin kale duwan oo qaarada ka socda ayuu la kulmay iyo madaxda hay'adaha caalamiga ah ee ka soo qayb galay madaxweynaha waddanka Ethiopia Zawada iyaduna sidaas la mid ah waxay la kulantay madax kala duwan wasiirro dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda dhammaan waxa ay gashay Ethiopia dadaal diblomaasiyadeed oo ay kula hadlayso wadamada qaarada ay ku tirtirayso wixii labadii sano la soo dhaafay dhacayay xaaladda Ethiopia sida ay saaxada uga maqnayd
ayna ugu jeedinayaan sida ay rabaan qaaradu inay iskula shaqeyso ku hormarto ama aragtidooda iyo qorshahooda siyaasadeed markuu kulankii gabagaboobay waxaa jiray kulan kaleeto oo madaxda arrimaha dibadda ee wadamada ay yeesheen oo iyadana looga hadlayay isla hormarinta qaarada daba socdayna kulankaas ur goboleedka midiga Afrika oo dhani ay lahaayeen halkaas marka aad fiiriso waxa ka dambeeyay oo ay direen madax kala duwan oo wadamada caalamka loo diray tusaale ahaan wafdi uu hoggaaminayo wasiirka maaliyadda ee wadanka Ethiopia Ahmed Shide Beijing ayay ku sugan yihiin xarunta wadanka Shiinaha halkaas waxay u tageen in dawladda Shiinaha ay arrimaha diblomaasiyadda dhaqaalaha maalgashi iyo wax walba ay u raadsadaan waxa kale oo jira wufood kale oo heer caalami ah oo loo kala diray wadamo kala duwan kuwa qaarada dhexdeeda loo diray iyo kuwa gudaha magaalada Addis Ababa diblomaasiyinta ku sugan ee ka shaqeynaya intaba dawladda Ethiopia marka waxaad moodaa inay hadda bilowday dadaal diblomaasiyadeed horey ayaana barnaamijyo kala duwan oo halkan aan ku soo gudbinay aan idinku sheegnay hadii mar heshiiskii TPLF iyo dawladdu dhacay inkastoo wali caqabado gudaha wadanka ay ka jiraan haddana sidaasi ay tahay dadaalka ugu badan Abiy Ahmed inuu hadda ku bixin doono in uu soo dhiso kaariyagiisa siyaasadiisa iyo sidoo kaleeto talaabooyinka dawladdiisa ama tuhunadii la qaaday xilligii xukuumadiisu ay dagaalada ku jirtay dhowrkii sano la soo dhaafay in uu doonayo Nobel Peace Prize maalinkii uu qaatay iyo maanta intii u dhaxaysay dhacdooyinkii dhacay ee shakiga lagu galiyo xitaa Nobel Peace Prize si ama shahaadadiisa nabadda in uu dhaqo oo uu soo celiyo talaabooyinkii kala duwanaa ee uu hore u waday laakiin caqabado ayaa wali haysta ay ugu horeeyso xaaladda ka taagan gobolka Oromada oo xitaa jabhadii halka ka dagaalamayay awood ay isbideen darteed ay diideen baaqi uu soo saaray madaxweynaha deegaanka Oromada Abdiisa ee uu sheegay in Oola iyo jabhadaha kaleeto ay wadahadal ugu baaqayaan laakiin madaxa jabhada Oola uu ka soo horjeedsaday uu yiri wax wadahadal ah oo aan galayno ma jiro intaa waxaa dheer xaaladda Suudaan Masar iyo Ethiopia ee biyaxireenka Abaay wabiga Nayl ee dawladda Ethiopia dhistay wali caqabadeed waa taaganta waxaa soo kordhay oo horey u jirin in kala aragti duwanaansho uu ka dhex jiro gobolka dhinaca koonfureed ee wadanka Ethiopia iyo South Sudan oo iyadana laba qoomiyadood oo laba dhinac kala dega laakiin asal ahaan wada dhalasho ka dhaxayso in xoolo kala dhicis dilal iyo waxyaabo kale oo ay jireen waliba maalmihii la soo dhaafay dhul 200 kilometir ayay gudaha Maleeshiyaad wadanka South Sudan ka socda ay Ethiopia galeen halkaasna dad ay ku laayeen guryana ku gubeen waliba tuulooyin dhan xoolana ay ku dhaceen taas waxay ku tusinaysaa inay caqabad kale oo ay tahay waxa kale oo Abiy Ahmed u taala in saaxiibka siyaasafa warkii uu doonayay dagaalka inuu ku garab istaago TPLF kuna garab istaagay hadalla adeegiisina aad maqlayseen xilligii uu wadanka Kenya yimid oo shir jaraayay isagii madaxweynaha wadankii wada qabteen saxaafadu su'aalo kala duwan ka weydiisay arrimahaas uu si adag uga hadlay ee wareysi dhowr saacadood ahaa oo uu TV-ga Eritrea siiyay markii uu ka noqday Kenya sidaasi la mid ah arrimo badan oo geeska la xiriira oo TPLF ka mid tahay uu ka hadlay in uu isagana nabadii iyo xasiloonidii labada wadan ay ku heshiiyeen inay mar kale dib u qaabayn ku sameeyaan waxa kale oo meesha iyadana ku jirta siyaasafa warki wararka qaarkood ba waxay sheegayaan doonista siyaasafa warki ee ku biirista ama ku laabashada in Eritrea ay ur goboleedka iga dib ugu laabato inay qayb ka tahay dadaalada diblomaasiyadeed oo madax qaarada ay riixayaan oo Ethiopia saameynteeda qaarada hoos loogu dhigayo waa qorshe ay dawladda Ethiopia ogtahay waxyaabaha hadda dadaalada ugu badan ee diblomaasiyadeedna ay ugu bixinayaan ay tahay inay saameyntoodii soo ceshtaan maadaama dagaaladaasi ay dib u keenaan kulankan 36aad waxyaabaha yaabka lahaa ee lagu arkay waxaa ka mid ahaa oo qaarada horey madaxdeeda aan lagu aqoonin in waxyaabihii ay madaxdu aadka uga hadleen ay ahayd aynu isku tashanno wixii qaarada dhexdeeda ahna inagu aan xalinsanno qodobka inay aad uga hadleen qodobka kale aadka uga hadleen waxa uu ahaa in wax soo saar qaaradu ay samaysato iyo ganacsi wadajira si looga maarmo sheegashooyinka kala duwan ee wadamada reer galbeedka ama reer Yurub caawina intii loogu soo hoos gabado halkaas qaarada lagu dhibaateeyo waa sida ay hadalka u dhigayeen madaxda qaarada Afrika
qodobka kale oo ay sida weyn uga hadleen waxa uu ahaa in laga hortago afgambiyada iyo dawladaha lagu duminayo hanaan aan dimuqraadi ahayn waa sida ay hadalka u dhigayeen taasna inay u baahan yihiin in meesha iyadana laga saaro oo ay tahay in hadii madaxda caalamka xabaha qaarada lagu caayo ama lagu dhaliilayo ay tahay qodobka aadka u weynaa ee dunidu la yaabtay ee warbaahinta caalamka qabsaday waxa uu ahaa in Muuse Faki Mahamad uu diiday ama uu cadeeyay in Afrika ay diiday doonista Israa'iil ee ahayd in ay xubin aan joogto ahayn ka noqoto kulamada kala duwan ee urur goboleedka midowga Afrika ayna xubin ka noqdaan si ay xubin kor joogto inay ka noqdaan waa sida iyagu doonayeen laakiin waa ay joojiyeen arintaas iyada aha wayna isku waafaqeen urur goboleedka midowga Afrika inaan Israa'iil loo ogolaan karin xubinta ay doonayeen waxa kale oo iyadana ay waxaabihii yaabka lahaa kamid ahayd diblomaasiyiin reer Israa'iil aha oo ay hoggaaminaysay haweenay wasaaradda arrimaha dibadda xubin muhiim ka ah ayaa iyadana waxa laga saaray kulankii arinta laga saaristaasi Israa'iil aad bay u cambaareysay ee ra'iisul wasaarahooda cambaareeyay wasaaradooda arrimaha dibadda cambaareysay madax kala duwan ayaa ka hadlay waxayna ahayd waxa ugu muhiimsan Israa'iil iyada oo dhinacyada ay hurayaan oo waxa Falastiin ka socda ay ku sameeyneysa la og yahay Suuriya waxay ku sameeyneysa habeenno ka hor duqeynaysa dad badan ku baabeen guriyaha ay duqeysay iyo waxaaba kale oo ka sii daran inayna suurtagal ahayn in Afrika wax u yeeriso ama nabad iyo wax la mid ah ay ka hadlaan oo waxyaabaha ay u dhaliishadeen arrimahaas waxa kale oo midowga Afrika ay soo saareen wadamada dhibaatooyinku ka jiraan oo ay tusaale u soo qaateen waddanka Liibiya in ay doonayaan in qorshihiisa hadda si toos ah loo galo lana soo gabagabeeyo colaada 2011 ilaa maanta ka aloosan waddanka Liibiya tan iyo markii Muammar al-Qaddafi uu meesha ka baxay isku soo wada duduube madaxda qaarada midowga Afrika kulankoodii ka dhacay Addis Ababa waxaa ka soo baxay xaabo waaweyn oo horey aan qaarada looga baranin isbeddel hoggaana waa u dhacay waxaana la sugayaa talaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan laakiin Ethiopia ayaa sheegtay inay faa'iido ugu badan iyadu ka heshay kulankaasi sida ay sheegtay wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia